السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وأحمد عبد الرحيم مؤمن. أنا أقول لكم هذا هو مقع دمان جالية الصومالية. وحان مانتنا لجوغا ولالكينا فهيم وكسعودو إيماك أورور أو ماركتي مجتمع مجتمع مسلمين تا واشنطن اسكوكينا iyo masalixda oo xagga siyaasadda iyo sida loo wajahi lahaa oo maaragtay nooga caawinayo arintaas ayaan maanta u joognaa sidaas awgeed waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkay Fahim waxa kale nala jooga Cabdi Shire oo arintaas Fahim wuxuu ku hadlayaa luqadda Ingiriiska Cabdina luqadda Soomaaliga ayuu ku hadli doonaa Fahim welcome brother assalamu alaykum ramadaan kareem kullu amantum bi khair I hope your Ramadan goes well. May Allah bless you. This is a beautiful time for you to take the best action that you can. And we are here to talk to you about it. Alhamdulillah, we are in 2024. This is the year of presidential elections. Tuesday, March the 12th, we have the presidential primaries, where the two parties, Democrat and the Republicans, are going to choose their presidential nominee. The state of Washington has its primaries on Tuesday, March 12th, 3 days from now. I'm here to ask all of you to please participate in the voting process. But make sure you sign and date your ballot and mail it out by Tuesday, March the 12th. Thank you for doing your part, and we leave the rest to Allah. Shukran, walaalkeena Fahim. arintaas uu nagu baraarujiyay waxa ay la joogaa Cabdi Shire laakiin waxaan rabaa inaan xogaa aan Cabdi Shire kala qaybsano hadalka walaalka wuxuu ka hadlay dhowr qodob oo aad u muhiim ah waxaan rabnaa doorashada oo madaxweynayaasha hadda is tartamayo inaan ka qayb qaadno dadaalkan wuxuu ka socdaa Mareykanka dhamaan Cabdi baan inta kale noo dhameystiraya بسم الله الرحمن الرحيم جزاكم الله ولا احمد يا ولا لا فهيم ولا ليال وحن ما انت هل كانوا تشوقنا ونقص بقضي ولا لكن فهيم هي تيم كيسا وعور وهل لي عربا واشنطن عربا دور شدة قارهان وح وعور كاس اتاقن يا سيدي دتك مسلم كا قبل كان واشنطن اي وغيب قادن لهايين عربا دعادقة وهي حلق دور الشدة وعن مركب من أول ليال دتك كوال لغة دنافك الصومالية إن أتكغيب غادة تان ثلاثة صوص عطوا بشلبية طبعا كهذا وإن لعضيه باوركو وبيبل ودتك بيري تا يوم كورورين يا مركب عن كورين يا ولا ل فهيم يا أحمد هذا وما تسنت عبدي أرنتاس مركب عن كبرى رجلينا دوي لا يرادو election kam primary ga waa maalinta talaadada maalintaas waa maalin oo doorasho marka ha laga qayb qaato ballot kane on time ha loo celiyo sida codka maaragtay codkaaga la maqlo wixii faahfaahin ah hadaa rabtid in laga caawiyo waad nala soo xariiri doontaan insha Allah nambarkan shaashada ayaa lagu soo qoraya contactiga iyo emailka oo ururka iyo information hadii oo dheeraad ah u baahantahay hadduu Ilaahay idmo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.